كوبعين تايا كورو قادي دو حبرشة دا قيبه دا كالدوان ايا دور مهيما كعياريسا هورو ماركا داقن داقالي برشة دا قيبه دا كالدوان جامعة دا تقدرو كميدة جامعة دا كالدوان اي كهول غلا قبل كا تقدر ايا واحد ديق وحبرشو بقول كيبا كنتونا تاسو كو كوبنيد بقول ارداي كو وريجيسي مسوريين تا مامل كو قبل كا تقدر جامعة دا تقدر ايا نوغو تبرو عدي dan yarada kala duwan ee gobolka Togdheer deeqdaasi waxbarashay 400 kan kaahi ugu horeyntii madaxweynaha jaamacadda Togdheer professor Fuad Aden Abdullahi ayaa halkaasii faafayn ka bixiyay deeqdaasi waxbarasho waxaana jaamacadda Togdheer University kadib markii aanu aragnay baahida waxbarasho ee gobolka looga baahan yahay markii doorashooyin la galay ka bacdi in koorna ay dhaceen abaaro waxa aanu aqoonsanay in arday fara badan oo gobolka ku nool aanay helin fursadii waxbarashada ee heer jaamacadeed sida daraadeed intii aanu awoodi karaynay waxaanu ka fikirnay in ardayda wixii aanu awoodi karaynay inay fursad waxbarasho heer jaamacadeed helaan sida daraadeed waxaanu maanta aanu garanay oo aanu awoodi karaynaa in 100 arday oo gobolka Togdheer ka baxay dugsiyada sare 100kiiba konton waxbarasho free oo in waxbarasho free aanu siino sida daraadeedna halkan ay fadhiyaan ee gudoomiyaha gobolka iyo isku duwihii waxbarashada waanu ku wareejineyno sida daraadeed fursada waxaan jeclaanay in ardaydu ka faa'iideysato waayo waxay u baahan yihiin waxbarasho uma baahna ardayda inta lacag tahayso kaliya inay waxbartaan sidoo kale waxaa loo baahan yahay ardayda inta danyartaana inay waxbarato oo fursad waxbarasho la siiyo geesta kalena mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ugu horeeyay barasaabka gobolka Togdheer maxamuud cali saleeban ramaxay sidoo kale barasaabka xigeenka gobolka maxamed diiriye xaydaljir ayaa uga mahadnaqay jaamacadda Togdheer deeqdaasi waxbarasho waxaana dhalinyarada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay soo xareystaan isla markaasina ay keenaan codsiyadooda xarunta maamulka gobolka Togdheer ee deeqdaasi waxbarasho diyaar ku tahay aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda gobolka Togdheer oo garowsatay arday yaraanta sanadkan aan iska xaadirinin jaamacadihii duruufo jira awgood oo awgeedeedo dee waxaan soo marnay abaaro ba'an baynu soo marnay iyo hoos u dhac dhaqaale oo ka jira khaasatan magaalada Burco taa iyada waxaan soo dhoweynaynaa iyo in dadka agoomaha iyo masaakiinta la siiyo tiro ama koote 10 qof oo koota abay siiyeen oo agoomaha iyo dadka danyarta 100 qof maaha 100 qof oo free waxa weeyaan 50% ayay ka qaadayaan Togdheer University insha Allah ta'ala aad dawaan u soo dhoweynaynaa waanaanu idinka gudoonay dadweynihiina saasaanu ku gaarsiinay waxay kala soo xidhiidhayaana jaamacadda maaha mid gobolka lala soo xidhiidhaye jaamacadda iyo wasaaradda waxbarashada ayay kala soo xidhiidhayaan hawsha halkan iyadoo gudoomiyaha gobolka la joogo aynu ka gudoomeynaa jaamacadda Togdheer University 100 arday ay ka qaadayaan 100kiiba konton konton kalena ay free ka dhigeen jaamacadda Togdheer waxay aqoonsatay dadka abaartu ku dhacday ee carruurtooda waxbarashada uusan wada karaynin dadka sixirbar ku dhacay aan wada karaynin waxbarashada aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ka gobol ahaana waxaanu jecelahay inaanu markaas idin si fiican idinla shaqeyno ardayda soo doonanaysana waxaanu leenahay war ha noqonina kuwii reeroodu ka bixin jireen in lacagta ka bixin kariyaan fiiga ah ee noqda inta liidatee loogu talagalay in la siiyo ifyo akhriba liibaanta lagu heliyo ayaanu leenahay aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa jaamacadda aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa jaamacadda Togdheer 100kaa arday ee 100kiiba konton ee looga dhigayo bilaashka aad iyo aad ayaanu ugu faraxsanahay ka in loo meel dayo oo loo fekero sidii danyarta loo gacan qaban lahaa Togdheer arrintan ay ku talaabsatay waa ku garab taaganahay waana ku gahmaliyeynaynaa wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV Burco.